hanti dhowrka guud ee Soomaaliland ayaa hortagay golaha wakiilada ee Soomaaliland mar kale warkaas waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha Cabdiraxiin Axmed Mahdi hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliland Siciid Salaaban Mire oo maanta hor yimid golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa mudanayaasha uga warbixiyay shaqada uu qaranka u hayo xisaab xirkan oo iga horeeyay waxaan ku sameeyay daraasadan ku sameeyay waxaan eegay meelaha dhinaansho ka jira oo kaliya iyo sababaha dhinaanshaha keenay xisaab xirku ku weeri waa la saari karaa golaha wakiiladu xaq bay u leeyihiin xalaale wixii su-aal madmadow ku jiro inay weydiiyaan hanti dhowrka guud laakiin waxaan ka cudur daaranayaa documentska la yidhaaha la keeno horta documents la keeni kara maaha waa documentska qaranka oo dhan lixda gobol iyo saddex laatiga degmo waa xisaab xir u baahan in lagu soo raro gaadiid documentska la doonayo dakhliga miisaaniyadda dhinaanshaha ku yimi oo keliya ayaan anigu daraasad ku sameeyay maadaama aanan ahayn xisaabihii guud ee xiray anigu waxaan ka warramayn karaa oo keliya haddii aan xilka sii joogo xisaab xirka 2017 xisaabihii guud oo xiray ku-xigeenkiisii iyo la taliyay saddexdii qof oo xiray xisaab xirkan midna ma joogo xilka goobtana ma joogo waa la isweydiin karaa oo ku weer waa la saari karaa meelaha qaar madmadow galo meelaha madmadow galaa waxay u baahan yihiin dib u noqosho iyo in lasoo baaro oo dib loogu noqdo haddii lama odhan karo dee buugga oo dhan ba madmadow ku jiraa laakiin meelaha qaar u baahan tafaasiil iyo clarification dib baa loogu noqon karaa anigu waxaan ka eegay oo keliya sida buugga ku qoran xisaab xirka bejajka 18 iyo bejajka 6 iyo 7 xeerarka 11350 11441 11442 11445 14130 14160 intaasi kadib waxaa su-aalo weydiiyey mudanayaasha golaha wakiilada waxaanay u dhacday sidan Cabdiraxiin Axmed Mahdi Telefishinka RTN magaalada Hargeysa.